kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan halkani waa dunida ee kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono warar la xihiira xaalada wadanka ethoopia qodobkanna waxaan ku faaqidi doonaa qowmiyada uraagada oo markii dibadbaxyo amusnaan iyo guryo kujir ah kadib abii axmed uu ku qasbanaaday iyo madaxda ugu sarraysa xisbiga barwaaqo in ay guryahooda ku booqdaan halkaasna kulamo kala duwan kula yeeshay iyo waxaabihi ay kala kulmeen ayaan halkan idinku soo gudbin doona dowladda federaalkee waddanka ethoobiya waxa ay sheegtay in dhaqaalaha waddankaasi lagu jiro dadaal xooggan oo la doonayo in lagu saramariyo waxa ayna caddeeyeen in dadaalkaas ay laba jibaari doonaan iyagoo sheegay in caqabadaha hadda jira laga bixi doono bulshadana hugu yeeray inay garab siiyaan dowladda waxaa kaleto aan soo qaadan doonaa qodob saddexaad oo ah biyo xireenka webiganil dowlada federaalke wadanka etoobiya sidaad <laughs> la socoteen <laughs> wejigii afraad ayay dhawaan bilaabeen waa kii aan idiin soo gudbinay barnaamijyo masar iyo sudaan oo ka cabanaya oo weliba masar ay taageero wadamo kaleeta a u raadsanayso ama wadamada carbeed lana soo <laughs> hordhigoy shirkii golaha arimaha dibadda ee wadamada carabta ama jaamacada carabta qodobkaas isna waan soo qaadi doonaa iyo kuwo kale muuqaalkan saaxiibadiina la <laughs> wadaaga wadna ku mahadsantiin aaraada iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aada nagula wadaagta aan ku bilowno ra-iisal wasaaraha waddanka ethoobiya habiy axmed cali ayaa kadib toddobaadyo aamusnaan iyo guryo ku jira oo ay sameeyeen qowmiyadda uraagadu waxa uu ra-iisul wasaaruhu kaga jawaabay safar deg dega oo uu ku tagay deegaankaasi deegaankan oo oh, ay ku nool yihiin qowmiyada hawraagadu ayaa waxaay yihiin qowmiyadda dhinaca islaamka u badan waxaayna ka tirsan yihiin deegaanahaan hadda marka la fiiriyo dowla deegaanka dhabuubka de laakiin waxa oh, ay doonayaan in la fasaxo oo ay noqdaan deegaan gaara oo ka mid ah deegaanada kaleeto ee de wadanka ethoobiya sidii dhowaanba loo siiyey madax banaanida deegaanka sidhaamada raisal wasaaraha wadanka ethoobiya abiy axmed cali oo ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga barwaaqo caadan faarax madaxweyne mustafa muxamed cumar madaxweyne shamales abdisa oo ah madaxweynaha dowla deegaanka oromada iyo hogaamiyaal kaleeto oo xisbiga barwaaqo xukuumadda raiisal wasaare abiy axmed iyo madaxda maamul goboleedyada waddanka ethoobiyaba ka mid a waxa ay la qaateen kulan shacabka uraagada oo ay ku bogaadiyeen arrimaha la xidhiida dibadbaxyada ay muujiyeen iyo sida ay dareenkooda u muujiyeen waxa ayna u sheegeen dadkaas shacabka in lou baahan yahay in iyaga oo aan dhibaato iyo waxba rabshado samaynin in ay muujiyaan cabashadooda la xiriirta inay doonayaan dowla deegaan tusaale ahaan ra-iisal wasaar abi axmed oo goobta ka hadlay ayaa waxaa uu sheegay cabasho kasta wadahadal iyo samir ayaa lagu dhammayn karaa lagagana jawaabi karaa inag biyola'aana ama dadku ay biyola'aan yihiin biyna ka cabanaaniaahayihaddana hadii la jejebiyo tuubooyinkii ama beebabkii biyuhu soo marayeen inagoowadooyin aanhaysanin di aanka cabananoadanaaajejebiano buundooyinkii marnaba xal ma noqonayso waxaaklia xalka noqonaya qofu waainucabasadiisa si degan oo u muujiyo waxaad moodaa inuu taa raisal wasaar abii axmed ugu duur xulaya qowmiyada uraagada sababtuna waxay tahay ma aysan samaynin wax qalalaasa iyo rabshada ee keliya guryaha ayay ku xaroodeen sida idinka muuqda wadooyinkan muuqaalkeenna qaybta ka ah waa magaalooyinka ama gaar ahaan magaalada ugu weyn ee xarunta u ahaa dowladeegaanka ama aaidhaaa qowmiyada uraagada magaaladooda ugu weyn oo maanta uu ku soo dhoweeyey ee marka la fiiriyo mas-uulka ugu sareeya marka aad fiiriso marka magaaladan iyo sidaa ay dadkani noloshooda ay u dhigeen raiisal wasaaraha ethoobiya booqashadiisan gobolka guraagada ama uraagada in muddo ah gadoodkii ay gadoodsanaayeen iyo weliba qaabka ay wax u dhigeen intaba waxay noqotay mid runtii saamayn ku yeelatay raiisal wasaaraha waana midda ku qasabtay in uu safar deg dega isagoo madax kala duwani la socdaan oo xisbigii barwaaqa mas-uuliyiinta ugu sarreeyey ay ka mid yihiin inay halkaasi ku tagaan inta badan ganacsiga magaalada walqiite oo booqday ayaa xidhan waxayna dadku sameeyeen kacdoon guriga lagu jirayo oo aan laga soo baxaynin guriga shacabkan waxa ay doonayaan in ay helaan sidaaan horey u soo sheegnay madaxbanaani dowla deegaan madax bannaan ka madax bannaan dowla deegaanka dhabuubka oo hadda ay qayb ka yihiin sida idin muuqato madaxda kala duwan ayaa kulan la yeeshay qowmiyadda waxa ayna u sameeyeen ballanqaadyo kala duwan iyaga oo u soo jeediye inay xaaladahooda nololeed ay iska wataan ayna xaaladda dejiyaan dibna isugu noqon doonaan sharcigana aysan jiri doonin cid ka weynaan doonta amaba meel laga maro sharciga uusan jiri doonin sidaas darteedna muhim ay tahay cid walba in sharcigu waxa uu arimahan ka qabo ay ku xisaabtanto oo ay ogaato dhowaan ayay ahayd markii dowla degaanka sidaamada la siiyey madax banaani taas darteed waxaa jira qowmiyado kaleetooo wadanka ethoobia oo doonaya inay etoobia ama dowlad deegaanada ay qaybta ka yihiin oo ay cabashooyin kala duwan ka muujinayaan inay ka madax bannaanaadaan waxay ka mid yihiin marka quumiyadda uraagadu si gaara waliba waa quumiyad muslimiin u badan oo waliba sunni ah oo waliba dadka aadka uga adag diinta lagu sheego dadka aqoonta u leh sidaasi darteed in ay madax bannaanaadaan oo loo madax banneeyo ayay doonayaan hanaankooda maamul waxaa kaliya anfacayaana midaas iyada inay tahay ayy aaminsan yihiin وزيركة كه وزارة مالية داعي ودن كيثوبيا أحمد شدة محمد عيا وحوشة إن أي دلالك لدون دولة فضل هالك ودن كيثوبيا يوضع تاسو إسبد الرقاله لجو سمينيو وح وشجعي دقالها ودن كيثوبيا الله حكم ديو in ay tahay waxa kali a ee kalalaaso dhinaca dhaqaalaha lagaga badbaadi karo waxa uu sheegay dowladiisu so, ama wasaarada maaliyaddu inay dadaallo kala duwan ku jirto ayna wax badan ka qaban doonto arrimaha maaliyada waxyaabaha uu sheegay in ay doonayaan inay wax kaga qabtaan arinta maaliyada waxaa kamid a in ay samaynayaan dhuufinta qamadinka taasi oo muddooyinkanba dowlada federaalke wadanka ethoobiya ay dadaallo xooggan ugu jirtay dhowaanna ay sheegeen in qamadin fara badan ay dhoofiyeen waxaayna dowlada federaalk itoobiya xiligaasi sheegtay inay wax badan ka qabatay arimaha maaliyada qamadinkaas ay dhoofiyeen wadamada inta badan markii u dhaqaalaha gudaha wadankooda ama gudaha a burburo waxyaabaha ay kaga bixi karaan waxa ugu horeeya in ay wax dhoofiyaan oo wadamadooda ay wax ka dhoofiyaan dowlada etoobiana waxyaabaay sida weyn odanka ugu tahay bunka qamadinkaas iyo waxyaabo kaleeto ayaa ka mida waxayna doonaysaa hadda inay suuqyo waaweyn wa in dunida uga hesho si dhaqaalaha wadankeeda ay wax ugu qabato waxyaabahaay dadaalada xooggan ugu jiraan ayna doonayaan inay isbedelka ku sameeyaan waxaa ka mida biyoxireenka weyna ee webiga niil kaasi oo muran badan ka dhexdhaliyey wadamada masar suudan iyo ethoobiya waana meelahaay doonayaan inay korontada ay ka dhalinayaan ta wadamada dariska u dhoofgeeyaan in ay markaas dhaqaalo dowladda federaalk ethoobiya ay ka hesho dowladda ethoobiya ayaa waxay ku dhawaaqday in in ka badan boqolkiiba sagaashan ay buuxisay biyoxireenka wejigiisa afraad waxayna sheegtay inay sii wadi doonto dadaallada kala duwan ee arrintaasi ewalagaga qabanayo dowladaha suudan iyo masar ayaan marno ku farxin hadalkan ka soo baxay iyagoo dhowaanla sheegay dowladda ethoobiya inaysan ugu dulqaadan karin waxyaabaha ay samaynayso marka la fiiriyo in ay iskeed sooga tashanayso oo biyo xireenkan ay iyadoo on wadamadaas kala heshinin ay dhowr jeer oo kala duwan buuxisay taasi oo ay cabasho aad u xooggan ka muujiyeenaaa guu ewaaat ayaa hadda degan siyaasadahaan marka la fiiriyo raiulwasaaraha wadanka itoia oo weli deegaanka u kasoo jeedo caqabado kala duwan ka jiraan ayaa hadda waxauu fursad u helay iuu booqan karo degaanada kala duwan waxana markii ugu horeysay ka jawaabay cabashada dadkaa deegaanada uraagada waana halkaa uu maanta gaaray isaga iyo madax kaleeto ayna doonayaan in ay soo xaliyaan waalagu wadarlwasaaruu inuu talaabooyin kala duwan qaadi doonoodegano kaladuanna booqashoutgi doonos uu u soo afjaro tabashooyinka iyo caqabadaha halkaasi ka jira laakiin deegaanka amxaarada ayaa ah deegaanka haatan culayska ugu badan u ka taagan yahay kuwaasi oo ka biyadiidsan tallaabooyinka kala duwan ee ra-iisal wasaare abiy axmed iyo dowladdiisu ay qaaday oo ay ugu horreyso in kooxdii t b l f lala heeshiiyey